madaxweynaha dowladda aynu walaalaha nahay ee jabuuti mudan ee ismaaciil cumar geelle ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee soo gaara garoonka aadan cadde, kaasi oo ka qayb gelaya shir madaxeedka wadamada safka hore ee maantay madaxda dowladaha soomaaliya, itoobiya, jabuuti iyo kenya ku dhex maraya magaalada muqdisho. Madaxweynaha waxaa garoonka ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya mudane abshir xaruuse iyo sidoo kale wasiirka difaaca. Sidoo kale soo dhoweynta waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socda dalka jabuuti oo halkan ku sii sugnaa oo uu ka mid yahay wasiirka difaaca dalka jabuuti. Madaxweyne ismaaciil cumar geelle ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyadoona soo dhoweyn qurux badan ay u sameeyeen kooxda hidaha iyo dhaqanka oo halkan lagu diyaariyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ugu horreeyey tiro madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo maanta soo gaaraya magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shir madaxeedka wadamada safka hore oo goor dhow ka furmaya hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa halkan ku sugan si dadweynaha Soomaaliyeed ay u soo gaarsiiyaan dhacdooyinka ka dhacaya halkan maalintan taariikhiga ah. Shucaab Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Aadan Cadde. dhaweel waxaa hadda yimid ra-iisul wasaaraha dowladda waa xukuumadda Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo isagu ka mid ah martida ka qaybgalaysa. Waxaa soo dhoweynaya madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka maaliyadda Itoobiya ayaa ka mid ah, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy waxaa soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhiga iyo wasiir ka tirsan xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaana loo sii gelbiyey hoolka shirka uu ka dhacayo, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isaguna qayb ka yahay madaxda ka qaybgalaysa shirkan oo goor dhow si rasmi ah u furmi doona. Waxaa hadda la sugi doona oo keliya waa madaxweynaha Kenya William Ruto. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ka mid yahay ama ay ciidamadiisu ay ka mid yihiin howlgalka kumeelgaarka ah ee midowga Afrika ee ADMIS ciidamada Ethiopia, waxaana qayb muhiima u yihiin shirkan maadaama Soomaaliya iyo Ethiopia ay xuduud wadaagaan, maadaama khawaarijtu howlgallo xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed ay wadaan la doonayo in la iska kaashado dhinaca xuduudaha. Waxaana si toosa u galay halkan ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed. Wafud kale ayaa halkan ka qayb galaysa oo iyaguna kusii qoqolaya oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed oo iyagu si toosa hoolka usoo gaaray ee shirku uu ka dhacayo. waxaana ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gudaha usii geleen hoolka. waxaa kasii horeeyay oo sidan oo kale loo soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. shirka ayaa goor dhow furmi doona kadib marka uu halkan soo gaaro madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto oo isaguna la sugayo. inta badan madaxdu waa yimaadeen, keliya madaxweynaha Kenya ayaa la sugi doonaa. goor dhow ayuu isaguna soo gaari doonaa. halkan ayaana si toosa ugala socon doontaan Ayuub Cabdiraxiin, garoonka diyaaradaha Muqdisho.